kulanti wanaagsan daa wadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamij keenihii caawi ciyaaraha maxaa ka cusub haddii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan janaalkayga subscribe saar like share iyo comment ka marno marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa kooxda arsenal ayaa iska lumay 3 dhibcood oo qaali kadib markii 2-2 ay la galeen naadiga watford kulan ay 2 gool iyo bargeeyeen qaybta hore ciyaartan lagu kala nasay gunners oo si weyn ugu gacan sareyso sida caadiga arsenal waxay isku hadlayaan Pierre-Emerick Aubameyang oo dabcan kulankan sameeyay bandhig kale oo heer sare kadib markii 2 jeer oo shabaqa gaaray daqiiqadii 21 daqiiqadii 32 laakiin qaybtii 2aad ciyaarta markii la isku soo laabtay Gunners waxay galeen hurdo hurdadan waxay ka soo kaceen kulankii oo 2-2 ku soo ilaaday sidaas waxaan u leenahay ciyaarihan Tom Cleverley ay Arsenal ciqaabay kadib markii daafacooda Griega Socrates uu kubad isku qalday daqiiqadii 53 sidoo kalena waxaa u xigtay daafacooda way araga David Luiz inuu golkulaad qalad oo sabab u lahaa uu galay Robert Pereira ayaa ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2 Argentinaskan sidaas ayaa lagu kala tagay macallin Unai Emery ayaa ka dhawaajiyay kooxdiisa qaybtii 2aad ciyaarta bandhigga ay sameeyeen wax la qaadan karanaysan ahayn sidoo kalena iska lumiyeen 3 dhibcood oo qaali ah Kiko Flores Sanchez macallin kooxda Watford cusub oo dib ugu soo laabtay wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa geesinimada ee muujisay dhibicda ay ka heleen naadiga Gunnerska Watford waxay kaga dhigantahay dhibicda ay heleen haatan Premier League 5 kulan la ciyaar 2 dhibcoodna la imaadeen waxayna ku jiraan kaalinta ugu hooseysa oo 20aad Arsenal dhibicda ayagana heleen waxay kaga dhigantahay kaalinta 7aad inay ku jiraan waxay leeyihiin 8 dhibcood waxayna dabcan la midiyeen Spurs United Leicester iyo Chelsea oo ay wadaagaan 8 dhibcood inay wada leeyihiin haddaba Arsenal ciyaartan waxyaabaha laga qoray waxaa ka mid ah goolkii dabcan dhalashay ninka lagu magacaabo Pierre-Emerick Aubameyang waa goolkii 2aad 20 baas ee Arsenal sameeyay kadib ayuu Aubameyang shabaqa ku hubsaday dhammaan ciyaartoyda Arsenal garoon ku jirta kubadda way wada taabtay markii laga reebo goolhaya Bernard Leno waliba ciyaartan waxaa la sheegay Mesut Ozil bandhig harsada inuu sameeyay waana dabcan kubaddii ugu waqtiga dheeraad ee la isku dhidhiibay xilli ciyaareedkan Premier League gool laga dhalsho Arsenal ayaa loo diiwaangeliyay laakiin Arsenal ay koox xumada daba taagan waxay tahay 31 darbe ayaa dabcan waxaa ku riday kooxda Watford mana aan wax la qaadan karo waa darbooyinkii ugu badnaa Arsenal ee lagu riday tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha ee shabakada opta qorto laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2003-2004 ilaa iminka waxaa la dhigi karaa marka 15 sano kadib Arsenal waa darbooyinkii ugu badnaa Premier League lagu riday 31 darbe ayaa lagu riday wax la qaadan karana ma Watford inay Arsenal 31 darbe ku rido kale Arsenal waxay ka mid noqotay kooxaha darbooyinka ugu yar riday Premier League markay ciyaarayaan taasi oo ka dhigan Arsenal dabcan inaysan darbooyin badan ridin Premier League waxay la mid noqdeen Bournemouth, Burnley, Crystal Palace, Norwich iyo Wolves oo dhammaantood lagu daray liiska kooxaha darbooyinka ugu badan aan Premier League ridin Gunners ka dhan fiirin xogaha kulankan laga diiwaangeliyay sidoo kale waxaa ka mid ah Arsenal haatan waxay galeen 10 gool kulan ama 10 rigoore tan iyo xilli ciyaareedkii hore waxaana la mid ah kooxda Brighton Arsenal iyo Brighton ay ugu badan Premier League tan iyo xilli ciyaareedkii hore oo 10 gool kulan ayay galeen 10 gool kulan inay Arsenal gashan waa qaladaadka dabcan daafacyada ay galayaan ayadana xal kale ay u baahantay sidoo kale kooxda Gunners markii la fiiriyo tan iyo xilli ciyaareedkii hore waxaa laga dhaliyay 4 iyo 10 gool oo ciyaartoyda kooxdan ay qaladkooda lahayn waana kooxda ugu badan ee laga dhasho goolasha qaladaadka ciyaartoyda ay galaan Gunners marka loola ma geli karto haddiiba maalin walba qalada ciyaartoyda galaan lagu ciqaabayo 4 iyo 10 gool ayaa laga dhasho ciyaartoyda Arsenal lugtooda ku qaldeen tan iyo xilli ciyaareedkii hore mar jirta naadi EPL ka ciyaarta 4 iyo 10 gool isku qaladay khabaaraadku waa weyn sportiska laakiin aan la bunbunneyn waxaa ka mid ah tababarihii geeriyooday lagu magacaabo Rudi Gottendorf oo Jarmalka ah wuxuu ku geeriyooday 93 sano haddaba Rudi Gottendorf muxuu kaga duwan yahay macallimiintii soo shaqeeyeen wuxuu kaga duwan yahay inuu ku jiro World Guinness Record Book ama buugga lagu diiwaangeliyay iskoorada adduunka sababtoo ninkan lagu magacaabo Rudi Gottendorf wuxuu sameeyay 32 waddan inuu ka shaqeeyay 55 naadi oo kala duwan ayuu maamulay 5 qaaradoodna uu ka shaqeeyay asagoo 93 jir ayuu geeriyooday Gottendorf waxaa lagu xasan doonaa shaqada inuu bilaabo macallinimada markii lagu guda jiray ama waqtiga u ahaa kontamaadkii wuxuu ka bilaabay kooxda Swisska ahayd ama naadiga Switzerland ee lagu magacaabo Blue Star Zurich shaqadiisii ugu dambeeyay uu qabtana wuxuu ka qabtay jasiiradda yar ee dalka lagu magacaabo Samoa sanadii 2003 Gottendorf wuxuu soo maamulay xitaa qaaradda Afrika markii la tago 7 dal oo kala duwan soo maamulay sida Botswana, Tanzania, Sao Tome, Principe, Guinea, Mauritius, Zimbabwe iyo Rwanda waliba wuxuu joogay xilligii Rwanda aad iyo aad ku daran xaaladdeeda xasuuqii dabcan ka dhacay waxaana la sheegay xilligii Rwanda ee soo kabcay macallin uu ahaa oo waqtiga kala duwan Rwanda uu ku soo qaatay marka Gottendorf waa shaqsi noloshiisa ciyaarada dhan kubadda cagta ku qaatay in ka badan 10 sano ayuu macallin ahaa waxaana ku xigan xiriir kubadda cagta Jarmalka ninka loo yaqaan Dieter Reiner coach wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shaqsi astaan u ah ambassador ee kubadda cagta Jarmalka wuxuu yiraahday waxaan naga baxay ama naga geeriyooday shaqsi kubadda cagta Jarmalka halkii ugu sareysa gaarsiiyay noloshiisa oo idilna u hore ciyaaraha haddaba Gottendorf intaas laguma soo koobi karo sheekooyinkiisi haddii aan eegna meelo uu cagta dhigay iyo dalalkii kooxii uu soo maamulay waxaa ka mid ah dal ahaan markaan fiirno Chile oo kale uu soo maamulay Bolivia, Venezuela, Trinidad and Tobago, Grenada, Antigua, Botswana, Australia, New Caledonia, Nepal oo 2 jeer qabtay xulka Tonga oo maamula Tanzania oo qabtay Ghana, Fiji, Zimbabwe, Mauritius, Rwanda, Sao Tome iyo sidoo kale Iran iyo China macallin uu noqday intaas aan kaga gudbeynaa geeridii ku timid Rudi Gottendorf oo dabcan in ka badan 10 sano macallin ahay asagoo 93 jir ina geeriyooday ciwaanada seerada talyaaniga waxaa qaadanaya Henrik Mkhitaryan oo kulankiisii ugu horeeyay seerada talyaaniga uu ciyaaray kooxda Roma gool dhalisay sidoo kale Roma uu
guushood ugu horeysay ee loo diiwaan geliyay kadib markii 4-2 ay kaga badiyeen naadiga Sassuolo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini ayaa kulankan sidoo kale wuxuu sameeyay 3 caawinaad, Salamed Eden Jacko iyo sidoo kale Cleverty. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Brian Christensen shabaqa ayay gaareen hadii Roma ay gool gaarin, laakiin dariskooda ayaa laga badiyay oo kooxda Lazio ayagoo safar waxaa 2-1 kaga badisay naadiga Isbaal. Ciyaar dabcan Cherry iyo Mobley oo shabaqa taabtay, laakiin daqadii 92-aad ee kooxda Lazio waxaa qusay ciyaaryahan Kurtic. Sidaas ayaa Lazio waxay ugu dhacday gool dara lama filaan ah. Waxaa la isweydiinayaa Barcelona labada waji ee leedahay hal waji ma laga dhigi karaa? Sidaas waxaa loo leeyahay Barcelona markay safartay xilli ciyaareedkan La Liga Spain il kawo ma lahan ba ama bandhig fiican ma sameyn karta markay garoonkeeda joogtana cid celin karta ma laha, sababtoo ah Barcelona laba kulan ay ku ciyaareen Camp Nou waxay ku dhaliyeen 10 gool. Ciyaaraha safarkii aadan La Liga Spain gool buguma aysan soo gaarin, marna waxaa ka badisay Atletico Bilbao, marna waxay barbardhac la galeen kooxda Osasuna. Haddaba Ernesto Valverde kooxdiisa waxaa la leeyahay inay dabcan hal waji sameystaan haddii ay doonayaan inay xilli ciyaareedkan La Liga Spain bandhig fiican ka sameeyaan. Salamadan waxaa ku soo foolay kooxda Barcelona iyo UEFA Champions League oo ay dabcan todobaadkan la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund. Kulan ay safar yihiin ee booqan doona mid ka mid ah garoomada ugu dhibka badan qaarada Yurub ay ku ciyaartay kooxda Dortmund waa Signal Iduna Park. Salamadan waxaa u xigi doonta Barcelona safarna u yihiin kooxda Granada. Haddaba waxaa la Ernesto Valverde kooxdiisa Messi markuu soo laabtamay xaaladan ka bixi doonaan, mise Messi la'aan ayay dabcan labadan kulan isku xigta ee safarkiin ayay guulo gaari doonaan waqtiga uu deyn doonaa. La wararka kooxda Barcelona waxaa ka mid ah naadigan waxay diyaar u yihiin Samuel Umtiti bisha Janaayo inay iska iibiyaan Franciscan World Cup winner ka maamulka Barcelona qaata ayay ka taagay. Mar walba la isdhaho ciyaaryahankan kooxdu uu caawin karaa, dhaawac ayaa soo gaaray, dhawaana dhaawac ayaa soo gaaray markuu waajibaadka qaramada Franciska aaday. Haatanna waxaa shaac laga qaaday 6-7 inuu garoomada ka maqnaan doono kadib markii cagta uu dhaawac ka soo gaaray. Sidaa darteed madaxda Barcelona waxay isku raaceen haddii bisha Janaayo la gaaro laacibkan in la fasixi doono. Waxaana dabcan bartilmaameed ka dhiganaya kooxda Juventus oo rabtay intuusan suuqa Yurub xirmin maalmihii ugu dambeeyay inay gacanta ku soo dhigaan si booska Jorge Jorginho uu u galo. Juventus Umtiti waa loo diiday Barcelona ma aysan carfan, haatan 2 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Sidaa darteed marwada duqda waxay rabaan bisha Janaayo Umtiti oo soo kabtay toos inay kaga iibsadaan kooxda Barcelona. Ugu cadaa William ayaa ku booriyay maamulka Chelsea inay dulqaad ballaaran sameeyaan, sidoo kale tan waqti ku filan la siiyay Frank Lampard. William wuxuu aaminsan yahay Frank Lampard inuu ka dhigi karo kooxda kubadda cagta Chelsea sida awoodda Man City iyo Liverpool ay leeyihiin, laakiin waa haddii waqti ku filan la siiyay. William wuxuu leeyahay kooxda Chelsea maamulkooda waxaan ku aqaanaa dulqaad badan inaysan lahayn, laakiin waxaan jeclaan lahaa ayuu ka dhawaajiyay Lampard in la siiyo waqti ku filan. Waxaan qabaa ayuu ka dhawaajiyay Lampard inuu ka mid yahay macallimiinta ugu wanaagsan ee Chelsea soo mara markii laga fiiriyo technical ahaan ama farsamo ahaan sida uu kooxda dabcan u abaabulay. Waxaan qabaa ayuu leeyahay kalsooni ku aadan sida uu ahaa ciyaaryahan haliyo weyn Chelsea ku ah inuu macallin weyn noqon karo, balse waa haddii maamulka ay jaanis fiican siiyaan. William wuxuu kooxda Chelsea imaaday xagaagii 2013, muddada uu Chelsea joogana in ka badan 4 maalin ayaa dabcan kooxdan isku bedeleen oo uu ku jiro guus dinka hoose ku meel gaar 6 bilood ahay kooxda Chelsea xilli ciyaareedkii 2015-2016. Salamed wuxuu la shaqeeyay Antonio Conte, Jose Mourinho, Mauricio Sarri iyo Frank Lampard. Haddaba William wuxuu aaminsan yahay Chelsea in la joogo xilliga dulqaad ay sameyn lahaayeen kooxdan wax weyn u qaban lahaa. Lampard wuxuu yiraahday Liverpool oo kale markaa fiirisid macallinkeeda Klopp waxay siiyeen Janis ku filan. Janiskan ugu dambeyntii wuu ka faa'iideystay naadiga Liverpool, haatan wuxuu ka dhigay koox awood badan marka wuxuu leeyahay wax walba dulqaad u baahan yihiin. Waxaan qabaa ayuu ka dhawaajiyay William in Chelsea Liverpool oo kale awood ahaan ay yeelan doonto, balse waa haddii Frank Lampard kooxda loo dhaafo oo waqti badan la siiyo. Dalada ayaa saxii qoreysaa in kooxda Real Madrid ay haysato miisaaniyad ku filan oo xagaaga dambe ay ku soo qaadan karaan Kylian Mbappe ama Neymar jr. midkood. Real Madrid waxaan ognahay dabcan xagaagii dhawaa inay qarash gareen in ka badan 300 milyan oo euro, laakiin shabakada ayaa waxay leeyahay dakhliga guud ee Real Madrid soo galay ciyaartooyda dabcan ay iibiyeen la isku kaaba awgeed waxay ka dhigan tahay ninka lagu magacaabo Florentino Perez inuu ku riyoon karo kooxdiisa Galactica Stars ama xidiga Galactica xagaaga dambe inuu keeno. Perez ayaa dabcan haysta kalsoonida guud ee dabcan dadka Real Madrid talada ay ka go'do, waxaana dabcan la siin doonaa kalsooni dhammaystiran markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada si Neymar ama Mbappe kooxda u keeno. Real Madrid waxay diyaarinayaan miisaaniyad gaaraysa 500 milyan oo euro suuqa Yurub xagaaga dambe inay geliyaan, balse sanadin sadan kooxdiisa waxaa laga rabaa xilli ciyaareedkan guulo inay gaaraan oo La Liga ama UEFA Champions League qaadato si dhaqaalaha la isugu dheelitiro. Nidaamka caadiga u yeelay nidaamka dhaqaale waalanka Yurubna wuxuu yahay koox markay wax qarash gareynayso waa inay qasnadeeda ku jirtaa lacag ay ka kasbadeen natiijada garoonka ay ka gaaraan ama wax alaal wixii la xiriira sports activity haddii aan la sponsorshipka ay sameeyaan tigidka garoonka loo gato iyo guulaha ay gaareen. Marka Madrid maamulkooda lacag way qarash garayn karaan, laakiin gudaha garoonkan waa in natiijo wanaagsan laga helaa. Diego Armando Maradona Argentina wuu ku soo laabtay, wuxuuna la soo laabtay xamaasadan caadi ahayn kulankiisii koowaad uu hogaamiyay kooxdiisa cusub ee Gimnasia oo macallin u yahay. Wuxuu sameeyay wacdaran caadi ahayn markii loo fiiriyay istaalkii xaragada iyo buuqa uu dhexda ka galay, laakiin kooxda Gimnasia ciyaartan waa laga badiyay oo 2-1 waxaa kaga baysay naadiga Racing Club. Si kastaba ahaatee, Diego Armando Maradona horyaalka Argentina wuxuu ka dhigay mid xiise iyo xamaasad leh, sidoo kalena macallinkan taageerayaasha Gimnasia si weyn ayay kaga helen geesinimada uu muujiyay iyo isbiiridka weliba kooxdiisa markay barbardhac la imaaday dabaaldega uu sameeyay ilaa imanka ciwaanada Koonfur Amerika. Asiga ayaa heysta waxa la leeyahay Diego Armando Maradona oo soo laabtay waxay ka dhigantay horyaalka Argentina oo dabcan xamaasad gaara yeelan doona, inkastoo kooxda Gimnasia ay ku jirto kaalimaa
hoose haddana maradona wuxuu qabaa kalsooni ku aadan kooxda inuu badbaadin karo oo ay baaqa ku sii aan ka toryaalka heerka koowaad argentina maradona nasiib wacan aan leenahay laba kala duwan ayaa looga hadlay hadalkii kasoo yeeray joseph pep guardiola oo dabcan liverpool ku kajamo oo uu dhahay hambal iyo liverpool horyaalka idinka ku guulaysteen wuxuuna dabcan guardiola hadalkan kasoo yeeray kadib markii kooxdiisa man city si layaab leh naadiga norwich 3-2 kaga badisay premier league dadka ciyaaraha ka faallooda waxay leeyihiin pep guardiola ma aysan ahayn kooxda liverpool dabcan inuu afka ku taago waxay ahayd rasbagti inuu muujiyo pep guardiola waxa la leeyahay xaaladda uu ku jiro waqti adag inuu ku jiro ayaa tani muujinaysaa kadib markii daaficiisa muhiimka emek laporte dhaawac inuu ka yahay si lamida khabiirka caanka ee ciyaaraha ka faallooda martin lawrence oo b b cda la shaqeeyay wuxuu leeyay pep waxay ahayd keliya focuska inuu saaro guuldaradii kooxdiisa ku dhacday ee ma ahayn xasarad kale kooxdiisa inuu geliyo dhinaca kale alan shareer xulka ingiriiska hore ugu ciyaari jiray si lamida haatan ciyaaraha ka faallooda isagana wuxuu leeyahay man city awood ahaan uma muuqata koox sal dhigatay gaar ahaan markaan ka cabir qaatu le kulankii norwich ee ka badisay pepna waxay ahayd dabcan kaftan aan loo baahnayn koox shan kulan oo isku xigto horyaalka badisay inuu sidaas dhaho ee waxay ahayd rasbagti inuu muujiyo dhinaca kale dani murphy hore ugu soo ciyaaray kooxda liverpool sidoo kalena haatan ciyaaraha ka faallooda isagana wuxuu leeyahay mararka qaar macalimiintu waxay u baahanyihin meel ay ku baxsan karaan sidaa darteed pep inuu xaaladda gadiyo uu dhaho liverpool hambali horyaalka qaadeen wuxuu rabaa inuu iska weeciyo ka dhawaajiyo brasherka saaran oo uu focuska meel kale u weeciyo martin kiuna isagana hore arsenal ugu soo ciyaaray haatan ciyaaraha ka faallooda daily mail la shaqeeya isagana wuxuu leeyahay ma ahayn waqtigaan la joogo pep guardiola inuu ka hadlo loolanka horyaalka tani waxay muujina ayuu ka dhawaajiyay cabsida xooggan uu ka qabo liverpool iyo halista uu kala kulmi karo wuxuu yidhaha september iyadoo la joogo koox kastaa kaa badin karta adigana koox kastaa ka badin kartaa wuxuu leeyahay marka martin kiwan waxaan aad ula yaabanaya macalin pep guardiola kale inuu xilligan kale ka hadlo arrimaha loolanka horyaalka waxaa ii muuqata ayuu leeyay cabsi xooggan pep inuu xilli ciyaareedkan qabo daawadaasha qiimaha badan barnaamijkeenii caawi ciyaaraha maxaa ka cusub waxaan kusoo celinaynaa sadio mane maxamed salah ee ugu dambeyntii kulan foolka fool yeesheen sadio mane ayaa saxaafadda u sheegay kahor kulankii liverpool toddobaadkan ee la ciyaartay kooxda newcastle united 3-2 kaga badiyeen si lamida mane laba gool dhashay maxamed salah uu gool dhashay kahor kulankanna wada hadleen sadio mane wuxuu yidhahday waxaan ku qasbanaa anigii maxamed salax foolka foolna u kulanno markii aan foolka fool u wada hadalnan waxaan meel iska dhignay khilaafkiina dhexyaalay sidoo kaletana waxaan dabcan wada qaadanay inaan mar walba ka fikirna sidii aan kooxda guul u gaarsiin lahayn mane wuxuu leeyahy aad baan ugu faraxsanay bandhigii aan sameynay kulanka newcastle united salaxna waa walaalkii dabcan wixii naga dhexyaalna waan ka heshiinay haatan waxaa isku diyaarinayo ka dhawaajiyay kulanka nagu soo foola talaadada aan la ciyaarana kooxda napoli oo ay safar yihiin wuxuu yidhahday ciyaar kaleo culus ayaana sugayso waxaan rajeynayaa hadal ahayntii ciwaanadii ku aadanan anigii iyo saalax khilaafkiina dhexyaalana gebi ahaan halkaas inuu ku hari doono guud ahaanna barnaamijkeenii caawi ciyaara maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlaananaa haddii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan janaalkayga sabskribe saar laagi sheer iyo commentika u marno asalaamu calaykum waraxmatullah.